asxaabta ku soo dhawaada sheekadii xiisaha lahayd ee miyaan qarsadaa mise waan qirtaa. Qeybtii hore waxa ay inoo maraysay markii ay aragtay in go'aan kama dambays ah ay ka tahay ayay igoran aad u faraxday maadaama ay ugu dambeyn xidido siibtay caqabadihii keliya ee ay jacaylkeeda uga baqaysay waxa ayna ugu laab qaboojisay saaxiibteed in ay heli doonto wiil asaga in badan ka wanaagsan kaasoo fahmi kara qiimaheeda iyo waxa ay u qalanto xasan ay ayada uga argudi doonto si xunna ay u geli doonto maadaama uu saaxiibteed qalbigeeda dhaawacay xasa ayaana u sheegtay in uusan marnaba qalbigeeda dhaawicin maadaama aysan wax xiriir ahba la yeelan sidaa awgeedna ay iska dayso argudsiga maadaama ay kaga baqanaysa in ay galaafato sharta ninkaas shaydaanka ah xabsa waxa ay ka naxaysay qof aan naxariisba u quurin talo maxaa iska bedeli doona go'aanka xabsa iqraan iyo xasanna maxay ku dambeyn doonaan kuna soo dhawaada qeybtii 19aad iqraan oo aysan talada saaxiibteeda ku socon maadaama ay ogtahay in xumaanta laga sheegaya ay tahay beer ay markii horeba ayada soo dhistay iyo in ayba jeceshahay oo aysan sinna uga maarmi karin ayaa ugu jawaabtay in siday ahaataba ay ninkaas kaga hari doonin sidaan balse ay isku ilaalin doonto intii qaraankeeda ah kolle waa adiga iyo nasiibka ayay xabsa ku sii sagootisay saaxiibteeda waana ay ka sii dhaqaaqday qoftii igoraan ahayna jacaylkii ay xasan u qaaday ayaa ku sii laba jibaarmay indhaheedu waxay noqdeen kuwa asaga ah uun eegamadiisa tabo dhagahiisuna kuwa dharar maqalka codkiisa carabkeedina waxaa qabsaday magiciisa qof walba oo ay la hadashana dhowr jeer ayuu carabkeedu si kama ah ugu dhawaaqayay magiciisa ilaa heer ay gaartay in waalin lagu tilmaami karo maadaama ay marka ay kala maqan yihiin ay maskaxdeeda ku soo dhacdo in ay suuragal tahay inuu xabsa la hadlayo shaki iyo waswaas aan xadi lahayn ayaana ku beermay mar walibana waxa ay si joogto ah u wacaysay xasan si ay u hubiso waxa uu ku sugan yahay iyo in ay intaas isku qanciso uun inuusan la joogin markii ay ka soo dhammaatana waxa ay markiiba wacdaa xabsa si ay u sii xaqiiqsato in ay meelaheeda u been yahay isla markaana aysan ayada iyo xasan is-ag joogin si waali ah ayuu jacaylkii uga sii tira batay ilaa heer ay xabse kaga yaabtay wicitaankeeda faraha badan una sheegtay in ay beer yaba si xad dhaaf ah u soo wacayso ayna dareemaysa in wax uun ay ku soo siiyaadeen waxayna ugu jawaabtay in waxbana uusan jirin keliyana ay u xiistay uun sidaana ay had iyo jeer u soo wacdo maadaama ay tahay saaxiibteeda qaaliga ah xabse ayaa u sheegtay in horaanba ay ahaayeen saaxiibo isku dheer xaalkuna uu sidan ka bedelnaa middaasna aan loo aanayn karin saaxiibtinima ee ay wax uun jiraan waxay noqdaanba waxay u sheegtay in aysan waxbana ka qarsanin haddii ay wax jiri lahaayeenna ayba goor hore la wadaagi lahayd inta ay warka ka baxdana ay u sheegtay halka ay ku sugan tahay waqti xaadirkan xabsa ayaa u sheegtay in ay jaamacadda ku sugan tahay welina aysan ka soo tegin maadaama ay casharo ka sugayso macalin ay la ballansaneyd igraan oo awalba shaki ku nool ahayd ayaa uga naxday jawaabtaasi ayadoo isla markiiba weydiisa in xasan uu jooga jaamacadda iyo in kale xabsa oo su-aashaasi la yaaban ayaana inta aysan uga jawaabin weydiisa waxa kaga quseeyey xasan iyo joogitaankiisa igraan oo markaa isgaratay in ay taraaraxday ayaa qaab kaftan ah ugu sheegtay in ay la noqotay in weli ay ninka iyo jacaylkiisa ka daba wareegayso awgiina ay ilaa waqtigan jaamacadda ugu sugan tahay waxay ugu jawaabtay in weli ay dareemayso jacaylki balse ay go'aankii ay qaadatay ay weli ku taagan tahay isla markaana ay ku taagnaan doonto maranna aysan ka laaban doonin jawaabtaasi ma ahayn mid igraan dhagaheeda u wacnaa maadaama ay xabso muujisay in weli uu jacaylku ku dambeeyo shakigii iyo waswaaskii
ayaana ku sii laba qarxay ayadoo go'aansatay in isla waqtigaaba ay tagto jaamacadda si ay indhaheeda ugu soo aragto waxa halkaasi ka socda maadaama aysan aamini karin jawaabaha Xafsa waxayna u sheegtay in ay ugu iman doonto jaamacadda ayna sii sugto Xafsa oo yaaban ayaa u sheegtay in wax yar ka hor uun ay ka rawaxday jaamacadda hadii aysan dan kale jirina ay iska joogto halkeeda maadaama ay tahay xilli duhur ah qorraxduna ay kulushahay mar kale ayaa jawaabtaasi damqatay qalbigii igraan ayada u qaadatay in ay wax ka qarinayso maadaama ay kula talisay in ay iska joogtana ay wax uun jiraan kii xasan ahaana ay u badan tahay inuu halkaasi jooga inta ay ka ogolaatay ayayna markiiba soo xiratay dharkeeda kuna soo dhacday wadadii jaamacadda wax yar kadib ayayna jaamacaddii soo gaartay waxa ayna aragtay Xafsa oo keligeed fadhida darjiin ku yiilay jaamacadda waxa isku sheegtay in kii xasan ahaane uusan hareeraha ka fogan inta aysan saaxiibteed u taginna waxa ay bilowday in jaamacadda ku soo wareegto si ay u soo aragto xasan waa banin aan joogin waxa la raadinayo markii ay in cabaar ah wareegtay soo noweyda xasan ayay ugu dambeyn ayada oo daalan soo agfaraysatay saaxiibteed Xafsa taasoo aad uga yaabtay imaashaheeda weydiisayna waxa ay waqtigan la soo baxday waxayna uga jawaabtay in ay guriga ku caajistay sidaa awgeedna ay ugu timid si ay xoogaa waqtiga isu dhaafiso Xafsa ayada oo ka yaaban dabeecadaha yaabka leh ee saaxiibteed ayayna isaga aamustay wax yar kadibna waxa u yimid macalinkii ay sugeysay hawlaheedii ayayna ka dhammaysatay waxa ayna macsalaamaysay saaxiibteed igraan wayna ka sii tagtay qofti igraan ahayd oo kaliga jaamacadda ku soo hartay ayaa wacday xasan ha yeeshee waa uu ka qaban waayay teelka waa ay ku celcelisa laakiin cidna uma jawaabin aad ayay u carootay way kartay kaligeed ilaa xad ay ku sigatay in ay gurigiisa ugu tagto waxa keliya ee u diiday inay sidaas samaysana waxay ahayd iyadoon aqoon halka uu degan yahay waxa ay haddana wacday saaxiibteed Xafsa oo wadada ku sii jirta inta ay is ilowday ayayna weydiisay bal inay siisa hadii ay garanayso nambar kale oo laga heli karo xasan maadaama uu kiisi dansan yahay sir fakatay tolo maxay Xafsa ugu jawaabi doontaa arrintaasne ma noqon doontaa ugu dambeyn mid qorshayaashi igraan fashilmay like share commenti la socda qaybta xigta insha allah.